عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ما نخيط أشرف ترى ملك السؤال جبتان سودة وادة نحارب هالكاني إن أنا دي كسو قد بيو موضوع كسا بسان أما دوان داليش جوكتدا أه قبلها أما دو مركة متقانا لوجي دي مركز تا سامينتا إي رادكا إي متقانا إي كوية لطو مركة تاسيح عن دورينا إيهان قضب قضب إيه قيب قيب متقانا إيهان دول استاغنو وان عن كهدا المدي إي بيل هاد نورتو داليشا سيدابا لوجي دي دو مركة داليشو ووح عادي إيه قفكا دي متقانا وح خلدان وصميو وأين وحي الغد هلا الله شو اللي راح نستدعى معهن سدًا كبدل مركه لكن وحجرت ضد قار وليش عدمت إيه الغد على طيبه وسك عادي إيه ما طلعت من قف متعب ليش وشيء ذي مركه ليش أيده إيه يقاف متقن أكوي ما طيب إن دوننا إنها بل عن هكني أنا يكسوك بين een dareeshu waxa way horto ko waxay een labada qof isku dheeli tirnaan hadii mid kale labada qof isan isku dheeli tirneen dhalil la badan ma taqaan imaanisu maxa ka wadna hadii isku dheeli tir ma jiro ma taqaan ilaahay kale sirreysi een ha ahaatee laakin isku dheeli tir waxaan ka wadna een hadii ma taqaan gabadhu ay maal ay leedahay ama ay ma taqaan reerka iyada ay ka masuul tahay een مر ورطة وحي مثلا ليش وشو ديسا إن حاجة جديدة ما كسر وحي عنانا وحكو صمينة حاجة جديدة ما دام إذا ما تغنى أي تهاي قف كير هيك مسؤول كأها إيه ما تغنى قعدك وهاي تصالها أقول لكم سوق هذا كروحي هاي هذا نيروبي ماشي ما عيد مشي غيو لكن وين ترتا مال يا قنا عان وين قوبا ترتا رب بدن تمر كود السوق شقي أي شغل أفغانستان قبلها شقي رجع مش شقيان أو إيه وفدي كدرك فديان ما ترى الشاه سأل عبي مخايد ولا فديا مركه مركه جواد يقرا في إحساس بهذا الشقة إيه مخايد سومري وإحمد واستعمالي بمش كل بحين كدي ما تخلى وسيا قادي كل جي أذيا صبح يروح يوسف تيجي حالا ده هاي سريت واحد ما تخلى ما كش شقاه ما تسوق جوجل سوها جاد جوجل صاحي صاحبه ما كان نكى يروح نقضي جواد يقول يشوفتي مركه marka maxaa diiday marka gabadhi inay dhalil markasta ay u jeedisay ninkii maadaama uu amal la'aan u yahay oo shaqeynayay way jirtaa marka dhanka kale iyadana dumarka dhalisha loo jeediyo ninku dadka suugaad isu aqli ma aha marka ninka hadii ma taqaanay gabadha asaga uu gacanta ku hayo oo wax kasta ma taqaan asaga uu sameynayo waxa dhici karta ragga qaar marka inay ku kala xataan inta badan dumarka dhalil fara badan ma taqaanay u jeediyaan wax kasta ay arkaan ma taqaan ay dhaliilaan يلا غيها بقى مركا ان البارس للسميه بقى حلو وقعدي ان قويسسكا كنول فرحبا يكوا مرقدو كنول بقى متقنا يا لا ترتنسيو تاك لا قادي ان وحال السوق وقعدي ان قويسسكا دليش اي كو يرتahay او انت بقى متقنا فرحبا كنول اني حتى كامر ديريين اني كعد ريريين لكن قويسسك انت بضاني اي متقن دليش iyo isku dhaca iyo dagaalka oo ka dhaxeeyo waxa la ogaaday in cudurrada inay ku badan yihiin in ay ku badan yihiin muxuu aha neerfaha iyo ad cudurrada la kala qaadi maayo kulli inay ku badan yihiin yaa ma taqaan daraasadu iyo ma taqaan ay sheegtay marka raadka ay muxuu aha gabadha dhalisha loo jeedinayo ay ku reebi karto maxay tahay raadadka ay ku reebi karto inay badan yihiin oo raadad ma taqaan ay xun oo aad u daran iyo ma taqaan ay ku reebi karto een waxa ugu horeeyay waxa way wax qarin wax qarin waxa way markii aad dhalisho oo wax kasto ay sameysaba aad waxba aad ka soo qaad hatta wax wanaagsan hadii ay sameysa aad aad maxaa sameysay wax waa halaysay kana sameysay markii dhalishaasi ay badato gabadhi waxa ma ka suurtagalayso in ay wax badan in ay qariso in ay wax badan qariso wax badan hatta ay kuush kula wadaagay inay la taan kula wadaagay ay ka qariso yaa ma taan yaa meesha ay dhacayso waxa kale oo idan ma taqanay qarteen dhacayo in ay caloosha ku qarsato marka iyada ay uurka ku qarsato muxuu ahaa qolaad iyo muxuu ahaa cuqdad iyo waxyaalo fara badan in ay qarsato iyada oo diinaysa inay banaanka inay usoo saarto oo gurigan ay matala ay ka baxdo marka cuqdad baa mataqaanaa marka iyo xareynayso way qarsanaysaa waxyaabaha kaleoo mataqaanaa meesha idan iman waxaa weeye waa calool xumo iyo mataqaana xataa waxaa la sheegay calool xumada iyo qofka uurka wax uu ku hayo in ay ka daran tahay dagaalka qoryaha la isku adeegsanayo qof markii intuu qori ku qaato kula dagaalayo
marka ayda uu qaayil baxay laakiin qofka asay wuxuu qarsanaya marka any time marka uu qarxi kara marka raadka ay ku reebayso marka waxa kamid ah qofki in uu raadiyo markasta meesha uu ka bixiraha marka wadna gabadha markii dhaliish ku badato oo markasta marka dhalinayo waxay raadinaysaa fursad ay ku hesho gurigani meel aan ahayn in ay tagto inay ka baxsato marka markasta waxay miiska u saaran tahay in ay kaa tagto kaana waxayso waxaa kaloo iyadana meesha ka dhalanayso waxa la yihahdo dhalin la-aan in aysan ku dhalin adiga in aysan ku dhalin waxaan ka wadnaa awel mataqaanaa waxay ka fikiraysay dharkaada dhaqidiisa waxay ka fikiraysay cuntadaada waxay ka fikiraysay wax kasta oo reerka mataqaanaa ku saabsan laakiin maanta waxaa mataqaanaa ay ka fikiraysaa in waxay ka fikiraysay jirin oo wax walbaba kailas ay ka noqoto maadaama haddii wax kastoo ay samaysa mataqaanaa xumaan mataqaanaa lagu jawaabayo in ay waxba ay samayninba oo ay mataqaanaa ay ku daneynin xataa gawsha kugu daneynin oo xataa aysan ku imaanin ay ka jeceshahay in adiga ay kula joogto in ay keligeed joogto marka guriga ay keliga joogto ay ka farxad badanta marka adiga ay la joogto marka markasta waxay rabtaa in ay keligeed joogto ama ay dad kale mataqaana ay la joogto adduunka waxay ugu necebta marka adi indhaha ku saarto marka yaa ka meeshaas jaceylkii farxaddii waa ka baxay waxaa kaloo iyadan ka dhalanayo kalsooni la-aan kalsoonidii farada badneyd ay kugu qabtay in meesha mataqaanaa in ay ka baxdo oo awel mataqaanaa waxay islahayd qofkan waa qofkii noloshaada aada inta ka dhima aada noolaan lahayd waa qofkii ubadkaada mataqaanaa daryeeli lahaa marka maadaama ay dhaliishiisi qofka ay badan tahay oo canaantiisi fara badan tahay oo dulqaadkii farada badnaa gabadhi ka dhammaaday iyadana waxaa marka suurtagal ah in iyadan kalsooni la-aan meesha ay imaato aysan kugu kalsoonin waxyaabaha kaloo ragga laga rabo waxaa ka mid ah iyagana ee loo soo jeedinayo dumarku in ay xanaaneeyaan dumarku inay jeclaadaan dhaliisha mar bay iman laakiin marka ay imaato waxaa la doonayaa qaab wanaagsan oo waafaqsan qofka asaga ee wixii kula dhaqmi lahayd wanaagsan waxaan ka wadnaa wix adiga aad jeceshahay in si lagula dhaqmo adiga aad jeceshahay in asna aad ula dhaqanto haddii maanta adiga xumaan mise shay aad khaladay aada doonaysa in qofka asaga ee waxaan aad ka samaysay in uu kula dhaqmo in adigana aad ula dhaqanto xaaskaada la doonaya marka waxyaabaha kale oo ninka laga rabo waxaa ka mid ah xaalad waxaa jira adag oo dumarku soo waajaho xilliga mataqaanaa caadad ay leeyihiin dareecadu way isbedelaan in mataqaanaa udul qaadato waxyaabaha ay samaysa aad ku dhaliilin xilliga uurka ay leeyihiin waxyaaba fara badan oo dhib ah mataqaanaa lagala kulmaa in aadan ku dhaliilin oo marka ayada ah mataqaanaa aada wax kasta aadan waxaynin u tartiibisa loo baahan yahay marka intaasi waxaa weeye waxaa dhaliisha guud ee loo soo jeediyo dumarku aadna mataqaanaa u folxun una xun in mataqaanaa lagu sameeyo ma haboon maxaa yeelay qofkani mar kasta wuxuu kugula joogayaa murugo iyo walbahaar iyo calulyow farxaddii meesha way ka baxday marka waxaa la doonaya gurigan ugu dhisaysiisa waxaa weye waa farxad qaliishu mar bay iman markii ay timaado waa inaad sida ugu haboon aad uga falceliso laakiin inay markasta ay ku ahaato in aad dhaliil aad jeediso marka dhaliil aad joodiso gabadhii waxaa mataqaanaa ay raadinaysaa marka ayda waday ku baxsato oo ah in dumarka deriska ah inay la sheekaysato markasta in dadka deriska ah inay u wareegto in magaalada mataqaanaa ay aado haddii maadaama dhaliishka badatay dhaliisha ay badatay qofka asaga xusdihi baxso marka marka hadhow marka af libaax oo kale ku dhacaysa intaysa ku dhicin waa in adiga aad ku reebta guriga oo mataqaanaa wax kasta adiga aad u samayso farxaddii aad siiso waxay u baahantay mataqaanaa aada awoodo aad u keento ee loo baahan yahay laakiin inaad mar kasta qayli iyo rafaad iyo bagrul isku imaado ma haboono wax wanaagsanna ma aha dumarkuna waa in la caawiyo mar walba dumarku waa in la caawiyo la garab istaago carurta lala qabto oo waxay u baahan yahi mataqaana la sameeyo wixii ka baxsan baalkii waa gooni iyaguna waxaa loo baahan yahay inay sameeyaan in iyaguna ragga ay wada joogaan mataqaanaa ilaahay isku waxyeyey in iyaguna ay una dhaqmaan si wanaagsan in ay wax kasta ka hormariyaan muxuuha darajada ninkeeda waayo ilahay baa ku waajibiyey marka inahaas yaan rabi yaan maanta idinla wadaago oo halkan idinku soo gudbinay kulley waxa umaleynaya qodobkan hadda aan ka hadlay ee dhaliisha in ay ku badan tahay bulshadeena soomaaliya inay aada ugu badan tahay daawadayaal intaan barnaamijkan midka ku kulmayno nabadiino.